بسم الله الرحمن الرحيم كرسو دوادا برنامج قارة وكساب سن حق وريسي آن ليا شي مدنة إبراهيم آذن دورال أو أها سياسي روغ عدايا إلا يهاتنا آذن قنو دولار لنعا سياسة دا أهان نجري حبين كتر سن بارلمان كا دقان كا سومالي دا إتوبيا إسلامر كانا هراء ونغضي قدميه وقان كا عدالة دا ينبتقلية دا دقان كا hatan ibraahin aadan dowlad waxa uu ku nool yahay magaalada dubai ee istaga imaaraadka carabta isagoo waliba wali u dhun dalola arrimaha guud ahaan geeska afrika gaar ahaan arinta deegaanka iyo dawladda ethiopia iyo guud ahaan xaalka halkaas ka jira waxa suurtagal ii noqotay maran kala kulmay dubai inaan kala sheekeysto arrimo dhowr oo ku saabsan guud ahaan ba deegaanka iyo xaalkiisa su'aashii ugu horeysay ee ibraahin aadan dowlad aan weydiiyay waxay ahayd bal inuu nooga waramo guud ahaan ba aasaaskii دولدة دجانكا سومالدة إثيوبيا أيضا أساس كاس وكور ربعنا مدنى إبراهيم آدم دولال وحاو جوابتي سكوبات كبحي بسم الله الرحمن الرحيم مركب كوبات وح فرحادة يا إنا مانتا ورئيس عند الكوسي يو إن دبي إن كارهانا يونيفرسال تي في هو أنا مهد علينا يو إن أنا قرصنا هاي كالمتا إيكا قادة تو وعيجلينتا damaan dadka af Soomaaliga ku hadla hadii si aan u soo noqdo qodobkan in markii uu burburay xukunkii Mingistu Haile Mariam ee Ethiopia ee 1992 ee dawladda Ethiopia waxay u kala qaybsantay deegaano iyadoo ee qoladii ku guuleysatay inay xukunka ka tuurto ee Mele Zenawi ee uu hoggaaminayay ee kuwii ee Mingistu Haile Mariam ay markaa u qaybiyeen dadkii inay isu raacaan qoomiyad qoomiyad iyadoo lagu saleynayo dhaqanka iyo luqadda qol walba u gaara sida daraadeed in waqtigii Mingistu la eriyay ilaa iyo 1994 maamul aan jirin oo iska macmala ayaa deegaanka ka jiray hase ahaatee markii la soo doortay dhamaadkii sagaashan iyo labadii baarlamaankii koowaad ee deegaanka Soomaalida oo markaa la oran jiray maamulka meel gaara waxa la abuuray baarlamaankii koowaadna wuxuu isugu yimid magaalada Diri Dhabo bishii December 1992 kadibna 24kii bishii January 1993 ayaa rasmi ahaan loo aasaasay in deegaanka Soomaalida oo markaa la oran jiray kililka shanaad kililka shanaad waxay ku saleysan tahay kelmadda kilil waxay la macno tahay zone ee marka ee article la soo saaray oo ah wareegta guud oo dalka Ethiopia lagu maamulayay oo la yiraahdo wareegta number 7 ayaa waxay sheegaysay in qolo waliba deegaankeeda ay dawlad ka abuuran karto sida daraadeed rasmi ahaan deegaanka Soomaalida waxaa loogu dhawaaqay 24kii January 1993 magaalada Diri Dhabo iyadoo ay markaa baarlamaankii cusba madaxweynihii cusba oo markaa Cabdullaahi Maxamed Saacadi ahaa gudigii fulinta oo markaa la doortay dawladdii dhexe ee Ethiopia uu hoggaaminayay Tamrad Layni safaaradihii iyo diblomaasiyiintii ajnabiga ahaa ee dalka Ethiopia joogay oo dhamaantood ay kasoo qayb galeen xafladdii lagu aasaasay maamulka deegaanka Soomaalida oo runtii ahayd xaflad aad u shucuur badnayd xamaasad badnayd dadka qaar ooyeen shacabka reer Diri Dhabo ay qaadan waayeen in Soomaalidu maanta wixii ka dambeeya iyadii maamulkeedu ay isu madax bannaan yihiin waxaan intaa ku sii raacin lahaa maalinta xilkan lagu wareejiyay waxaanu ka bilownay meel zero dhaqaale ma laha gaadiid ma laha waxbarasho ma laha xafiisyo ma laha maamul ma laha waxba ma jiraan waxaan aad u xusuustaa oo wax la yaab la markaan shirka ka baxnay madaxweynihii deegaanka inaanu baabuur aanu ku qaadnay markaa xataa weynay oo aynu ugu kaliftay nin muwaadin oo reer Diri Dhabo baabuurkiisii inuu noogu deeqo inuu madaxweynaha muddada uu joogo uu wado markaa waxaan ka bilownay meel ebera kadibna godi baan u guuray waxaag markaad saa tilmaantay mudane Ibraahim Aadan Dowlaal waxaa dad badan ay la socdaan adiguna aad kow ka tahay in dawladdii koobaad ee deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ahayd mid ay hoggaaminaysay ONLF ee xaruntii dawladda deegaankan ay ahayd goday maxaa isbedelay xalkaas waa sidee in goday waxaanu tagnay in January February iyo March bilahaasaan tagnay
waxaan tagay gudigii fulinta oo markaa la doortay baa markii hore u guuray oo ka koobnaa 22 qof 22 ka qof 18 kamid ah oo ONLF bay ahaayeen madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka iyo 4 hoggaan buu markaa ahaa dhammaan waxay ahaayeen xubno ka tirsan ururka ONLF ururka ONLF baana ku guuleystay inkasta oo ay ugu yaraan 14 urur ka qayb galeen doorashadii deegaanka oo ay noqotay kuwa aad u fara badan haddana ururkii ku guuleystay ONLF buu ahaa ONLF markaa maamulkii goday baa la geeyey goday muddo sanad ku dhawaada baanu joognay shirkii labaad ee baarlamaanka halkaa ka dhacay madaxweynihii hore la bedelay madaxweyne cusub xasan jiro qalinla abaa lagu doortay shirkii labaad si kastaba ha ahaatee ururadii siyaasadeed ee kale kuma ayna qancin maamulka ay ONLF keligood goonida ku tahay wixii ay kambeyn sameynayeenna way sameeyeen waxaase intaa ka bedelan waxa ahayd markii meesha la tegey dowladdii dhexe ee Itoobiya ee ku meelgaarka ahayd waxay isku dayday inay xiriir fiican la yeelato maamulkii ONLF ee markaa goday deganaa si rasmiyana ururka ONLF ay u wada hadlaan guddoomiyahoodana ay marti qaadaan guddoomiyuhuna markaa Dubai buu joogay wuu ka yimid oo goday buu yimid halkaasaa wafuud loogu soo diray markii hore Cabdimajiid iyo Cabdi Aadan baa yimid waxay la kulmeen madaxweynihii guddoomiyihii ururka ONLF Sheikh Ibrahim iyo guddigiisii fulinta waxaana lagu marti qaaday si rasmi ah inay ONLF ugu diyaar garowdo martiqaad uga yimid Mala Zanawi iyo ururka EBRDF ina aadi sababa yimaadaan ay wada hadal galaan hase ahaatee ugu dambeyntii way suurtoobi weyday halkaasuna madmadowgu ka yimid kadibna waxay noqotay in laga soo guuro jigjiga oo in laga soo guuro goday oo loo soo guuro jigjiga oo ay ahayd markaa madaxweyne uu ahaa xasan jiro qalinle si loogu qabto shirkii saddexaad ee baarlamaanka loogu qabto anigu inkastoo markaa ku maqnaa dhulka oromada iyo soomaalidu isku haysteen deegaanka dhulka oo aan dhinaca iyo mooyaale iyo aan jiray hase ahaatee waxay ugu soo gaadhay in ay go'aan ku gaadheen inay shirka saddexaad ku qabsadaan jigjiga aniguna anigoo ka imid dhinaca gobollada ayaan jigjiga isugu nimid halkaasaana lagaga soo guuray goday wahagaag markii goday laga soo guuray waxaa jirtay in jigjiga la isugu yimid shirkii saddexaad ee baarlamaanka deegaankana waxa uu ka dhacay jigjiga qodobo dhowr ah ayaa ka soo baxay dabcan waad ka tirsanayd adigu waa aad joogtay maamulkii saraad ka mid ahayd waxaa jiray qodob baarlamaanka la sheegayo go'aamadiisa inuu ku jiray oo ah aya katalinta dadka taas oo aya katalintaasi madmadow iyo muran uu ka jiro adigu xoogaal baad ahayd waxaad ahayd dhinacii nabadgelyada iyo cadaaladda hoggaankii MP baad ahayd maaragtay baarlamaaniga maxaad caddayn kartaa oo madmadowgaas ama shakigaas dadka qaba ee iminka ku daawan kara aad ku qancin kartaa marar badan baan arrintaa maqlaa shirku wuxuu ahaa February 1994-kii shirkii saddexaad ee baarlamaanka waxaana lagu qabtay jigjiga marka uu shirkaasi furmay waxa kale oo ka garab furmay shir lagu abuurayay urur cusub oo la yidhaahdo ESDL oo leega la yidhaahdo oo isagana magaalada Huurso shirkiisa uu ka socday marka labada shir way iska garab furmeen kii baarlamaanku wuu socday baarlamaanku markii uu furmaayey ayaa dareen ka dhashay dadkii deegaanka jigjiga gaar ahaan madax dhaqaamadiisa qaar ka mid a iyo qaar ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka ee meesha joogay waxaa lagu soo daray qodob aan markii hore aan dajandaha ku jirin oo ahaa dadkeenna intaan loo gudbin waqtiga rasmiga ah dowladda rasmiga Itoobiya ee lagu jiro meelku gaadhka haddii uu meelku gaadhki markaa uu dhammaanayo aya ka talin aan weydiisano inta ka horeysa in meeshaa la gaadhin dowladdii EBRDF ee ku meel gaadhka ahayd waxay xidhiidh la soo samaysay dadkii hogaaminaya shirarka waxayna tuseen inay habboon tahay waqtigan haatana inaan go'aanka noocaas oo kale lagu degdegin laakiin si wada jira looga wada qayb galo samaynta dastuur dalka ah oo caddaynaya qaabka loo go'i karo iyo ciddii doonaysa inay goodo si ay xuquuqdeeda ku hesho sidaa daraaddeed ma ayna fikirkaasi ma una soconin xubnaha baarlamaanka dhexdiisa qaar ka mid ah kadibna ajandaha qodobkaas uu soo galay hase soo galee sida dadku hadda u macneeya ma ah markii go'aanka rasmiga la qorayey warqadda daraafka anaa daraaf gareeyey markii la akhriyayeyna ee baarlamaanka lasoo hordhigayna aniga akhriyayey markii guddida loo xilsaarayna guddi 11 qof inay arrintaa daba gasho
كوي يتوان كاقف بان با تشير مان عنو نغلي حسي آهاتي انتانان ماشي بكتغين جواب رسمي عبا واحد نغتمي دولة در دحي دولة در دحي نغو تري اناد قوان كا سو سارتي والد اغنهي وحبانا كما قبله حقوق دينا حق بادو ليدهين لكن وقتها اياد كسو هر مرتين وحفي عن اناد مرك كوباد اد كونستيوشن سباينو كونستيوشن كان عن كو قررو اني قروا لبا قوي كرتو حبك اي او قوي كرتان اينو عدينو مرك اينو كونستيوشن كا اسلاقو قلعنانا اما ايدين كا ها اهاتو اما قلعه كلا ها اهاتو ايدي دوني سي اني ايتوبيا كا قوضو مرك اساينو اشار عيينينا مرك هوري نغالا قيب غلا ديارين تا دستور كا عدينا يا قابك ايدو لبا اي او قيب غلسو تاسارانو كو قنعني تاسارانو او قلعناي حساتي مجرد وحديد ما او دولة ايتوبيا نوغا يميد او اورانا يا افتلا ايدن كا قادي مايو اما حبنيه قدد الى مقا عالي قابل مينو ما اينا اهين او حايد فكر اورانا يا بروسيجر كي لوغو الها ديار ماها مركا كاين وضا ديارينو انا اونا كاسان مركا كو قنعني سيدا سيهي وهاك مركا ينو فيرنو حكومة دي اوغو الرئيسي او حاكو قولي ستا او الالاف حرمتي قدي بي نغطي ارنكو وفعنا إمنك أونلف موقفك التجناجرتي مركز يوناجي يو حريركي ماتشرو واتا أي شيئا أرمى بدنو مقدية حقيبي أونلف كدن بريسي حال كواسي دي حوغال بدو تارنتاس واحد شرطي بشي فيبر وري 1994 كي قدومي ها أونلف وحوشوغي مقالة دقحبور أنا قلوف تيدور مقالة دقحبور باني بدوان السوغن نمت شركي بارلمان كنو كفر مايي مقالة دي تشكتشكا baarlamaankii iyo dawladdi kalilka oo goday deganayd way soo guurtay anagoo dhagax buur joognay kulliga aanu soo wada mareen kadibna jigjigay u gudbeen in gudoomiyihii oo ana la fiix ibraahin iyo xubno ka tirsan gudidiisa filintina waxay joogeen dhagax buur aniguna dhagax buur baan joogay aniga iyagu isku maalin baan dhagax buur ka baxnay gudoomiyihii iyo xubnihii la socday waxay u baxeen dhinaca iyo doolo wardheer aniguna waxaan u soo baxay xagga iyo shirkii baarlamaanka ee ka socday jigjiga si waqtiga loo qabanay waqtiga uu markaa tagay xaggaas fikir awaan go'aynaa ma uulin fikirku wuxuu ahaa sidee baynu constitution-ka Ethiopia uga qaybgeli karaa ugana dari karaa qodob ay ka talinteena si buuxa inoo siinaya inaynu uga tashanno iyagu xaggaas ay u baxeen xagga markay u baxeen ay dowlad tageen dagaal aan lagu talagelin oo ayna cidna u diyaarahay ayaa gudoomiyihii iyo ciidamadii EBRDF ee markaa dawladda ganaa wardheer ayaa wardheer ku dhaxmaray dagaalkaasi si kadis ugu dhacay ku talagal ma ahayn xafiisadii ONLFna min Addis Ababa ilaa iyo deegaanka suu u dhan yahay oo dhaway ka furayeen ONLFna ururka dalka ugu xoog badan bay ahay hase ahaatee dagaalka ku dhacay wardheerna si darro wuxuu abuuray inuu gudoomiyihii iyo xubnihii la socday inta caroodaan ay kaynta u cararaan markay kaynta galeen ururkii xafiisadii jooga baarlamaankii oo gudaha ku jira xubnihii golaha dhexe oo kulligood dalka gudihiisa ku jira ayay gudoomiyihii iyo xubnihii la socda kaynta galeen kadibna muddo yar kadib bishii May warqad rasmi ah ay soo qoreen wareegta la yidhaahdo wareegta number 11 oo ay ku amrayaan in xafiisyada ururka oo dhan la wada xiro wixii ururka taageera u ah ama jabhad u ahaa ciidanana dhammaantood ay magaalooyinka ka soo baxaan oo kaynta wada galaan sidaas ayay ONLF xafiisyadeedu ku xidhatay cidii raacdayna ay raacday laakiin intii badnayd xubnihii baarlamaanka xubnihii baarlamaanku way joogeen may bixin golihii dhexe iyo guddidii fulinta ONLF intooda badnayd ma ay bixin way wada diideen laakiin muddo kadib haddana qaarba si ay waadanba u baxbaxayeen xayn bay noqdeen intii soo hadhayna waxay ka mid noqdeen maamulkii jiray iyo dowladdii jiray sidii bayna uga mid ahaayeen ilaa iyo 1998 oo marka dambe ONLF jirtay ee gudaha ku hadhay iyo ururkii ASDL ay ku midoobeen oo ay urur cusub ku sameysteen waqtiga laga bilaabo ONLF ta hadda mucaaridka xubnahoodii ugu horreeyay waqtigaas ay baxeen si rasmi ahaana xafiisadan ay u xidheen May 1994 kii wareegto number 11 oo uu ku saxeexna madaxii hoggaanka warfaafinta ee waqtigaas ONLF markaynu fiirino iminka dowlad ayaa ka jirta deegaanka Soomaalida Ethiopia marka telefishinada aynu daawano waxyaabo badan oo horumar oo la taaban karo ayay halka ka muuqda adigu siyaasi baa tahay maadaama aad siyaasi tahay sideed u aragtaa deegaanka dowladda maanta ka jirta ee uu madaxda ka yahay mudane Cabdi Maxamed Cumar
ديغان كاد مامل باكتشرا مامل كان واكيد الشيء شيرو ان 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 شيرو وري 1993 سغاشاني صدحدي واكيو يسوبت بدلي وليس سيبت بدلي تونا ونظام كدولي قاعد سلا كل سنة نظام كبرلمان كروا سلاس نظام كمركز مانت تشيره وكأوحوك بدن انتي صوم مري ما مولدي تشيره ونظام ومامول كهذا أوكشة قبضة بدن أول ذا فر بدن أو مامولدي هو رأينا لهين أو كي كبدون لهين أو كي لبر لهين أو كي صدح لهين أو كي أفراد لهين أو كي شرار لهين أيو مامول كان مانت ليه maamul kan waxa mudaynay u dhameystiran yihiin dhamaan astaamahii ay dawladnimo lahaan jirtay yaani ama sharci dejinti soo haato ama fulinti soo haato ama garsoorki soo haato ismaha hay'adaha dawladda min kor ilaa hoos iyo hoos ilaa kor ha haato waxa arkaa maamulku inuu hoos u daadegay hoosna ka soo dhismay marka nidaamka maanta jira waa nidaam wax qabtay maamulka maanta jira wax badan buu qabtay wax barashadu wax ka qabtay waayo waxan qaadan bakareen maalintii aanu xilka la wareegnay hal dugsi dhaxaa goday ka fura maanta waxaan ka hadlaynaa jaamacadda aad jigjiga 2500 oo arday bay sanadkii qaadataa maanta 17,000 oo arday baa dhigata waxaan ka hadlaynaa waa jaamacad sanadkan dadka la diiwaan geliyay aroorti waxbarasho u kalahaa waa 980,000 oo arday waa 900 iyo 80,000 oo orday ayaa aroortii qalin intay qaadato iyo buuka kacda waxaan ka hadlaynaa maalintaana ma wiil misalaba maalinta hal qof oo shaqaale ah oo af Soomaali ah meel ugu meenantiga maanta waxaan ka hadlaynaa maamul dawladeed oo 6 milyan oo dad maamula oo dhulka ugu ballaaran ee Itoobiya number 2 ga maamula shaqaale u leeyahay waxaan ka hadlaynaa maamul marka la isku daro in ka badan 30,000 oo ciidan leh ama liibilisaado ama booliska caadiga ah ahaado ama ciidanka nabadgelyada ahaado marka la isku wada daro leh waxaan ka hadlaynaa maamul awooday oo karay 100 sano Soomaalida umba la lahaa hubka keena hubku ma laga ururinay maanta waxaan gaarnay maamul hubka xafiisyada dawladda dhexe ee Itoobiya intu ka soo goro Soomaalida u qaybiya oo luyu bulisida qoriga hoo waa kii laga qaaday oo booliska u dhiiba waa kii laga qaaday oo ka nabadsugida u dhiiba waa kii laga qaaday marka waxyaalaha cajiibka ah in aad dadku u gartaan ka mid ah wax ka mid ah 100 sano qori un baa laga qaaday maamulkani maanta wuxuu ku guuleystay inuu qorigii soo qaado oo uu shacab soo sharciyeeyo oo maanta sameeyo ciidan nidaam kala dambeyn ka jirta waxna dafiri kara ma يعني نن أما تشعلو أما نبعو لكن وحي ترى وين تشرتا نظام كمان ذكر ترى وامد شقينا يا ما ملكو وترى خلاصات حسمايو ويترى خلاصات يسمايا وحياة ضد كل بسنا يا ويترى أما دي بده حلاجة شيبو أما جوده حلاجة ترو لكن وحي لد فيري كري نعم هيرك أقونت وكجاري عافي ما ذكر كجاري نبت قليه ذكر كجاري أريمه بقشه ذكر كجاري ودوين كجاري تليفون كجاري infrastructure ka ka gaaray iyo abuuritaanka oo ugu sii xoogbada qofkii deegaanka ku noolaa inuu moraalkiisa qof inuu yahay u sheegay oo yiri waxa tahay qof xor baa tahay waxbaad baran kartaa waxbaad qabsan kartaa dalkan iyo dadkan adiga iska leh oo qofkii aamino inuu wax leeyahay abuuritaankaas ka sii muhiimsan xataa wixii aad qabteen waxaagaag mar hadii aad tilmaantay isbeddelka iyo horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta ka jira ka shakhsi ahaan Ibraahim ahaan aad yaad ugu qanacsan tahay hadii goorana waxaynu maqalnaa dawladda Itoobiya iyo ururka ONF wada hadal ayaa u dhaxeeya meeshu doonaa ka dhaco nin siyaasi ah taa ruuc cadaaya nin xogaal ah oo u nuundalala ayaa taa wada hadalada dawladda Itoobiya iyo ururka ONF arintaas maxaad ka sheegi kareysaa maanta waa ta ugu xisaasi sare dadku hadda doonayaan inay wax ka ogaadaan horta hal mid baan cadeynaya waxaan cadeynayaa ra'iisul wasaarihii tagay ee Itoobiya inuu ahaa ninka nabadgelyada doonaya muddo 10 sanoodood hadda ku dhow oo arrimaha si uun aan saameyn ama xiriir ula lahaa waxa mar walba nabadgelyo iyo wada hadal raadinayay ra'iisul wasaarihii tagay Malla Zanawi cid kasta oo doonaysa inay dib u xusuusatana waa inay fikirkiisu wada kaga dhabeeyaa haddana arrimaha wada hadalka uu soo noqdo wada hadalladu waxay bilaabmeen waqti hore markii oo ONF baxday markii koobaad waxa lagu qabtay qabri daar in laga soo qayb galo
ملزناو كقيب قلي أنا لفوي تمد حسي أهاتي هذا السدي اللي تبي لوج مشي مركي لبعض قدومي هاد الشوقة وجمد حبنا كتر سن قد جيس الفلينتا يو سراكيل كتر سن أيضا مرة أيها هذا النور شيء هذا كل ماي لكن نصيب دره ما هجاجين هل كانت ضبع قدنتي إلا واجي كدن بيسي مر والب واحد مقلي سان ولا هذا الله هذا قال دولة إثيوبيا وهو جامين إمل الزناوي واحد يسكت ضيضي إن عيدا إني ولا هذا الله يلا طوالنا هشيس نلاقر واحد يسكت ضيضي إني فرهي ما قدرته واحد يسكت ضيضي إني أقدر بقرة ما هذا قدرته واحد يسكت ضيضي إني أقوي هنا قدرته واحد يسكت ضيضي إني تضبط الله حريه له بل إني أنا الصوار كان أنا اللي في مرن مديدين يضرب ولا هذا هذه الشر واحد كتشو يبتاع ولا هذا الله الديار بارنا لكن سلاد الحقيس كقبويد هذه الشر واحد شراء شروطه هرنعة إلا بدأ دي نحكي تشري قولنا واحد هاي ستين لما شرطي قولنا هال شرط تاسا اهي تلي سمري واي وانا لفت واحد قبتاع انا دولة ايتوبيا ما امنين وحنو دونينا ميل دحدة حالة ميل دحدة حالة إيو عيد صد حالة وإن دحدة حالة سينا نكو كورانو الواحد ربا ضل دحدة حالة وإن بتقل يدو دو سوغنطه كو إيو عيد صد حالة والله بضا يضا إن دحدة حالة أي أوانا لفت دمضا لقش إتوب بيانا قضب بيت دمضا لقش ورانا إيا هدي دوني يانينا وضا هذا الله حقوق دو دو حيكو عده كونستيوشن كإتوب بيانا قضب كيسا صدوني يساقالاده كونستيوشن كإتوب بيانا انت أقلادان حقاتين حقود دون تنو حقوق دو إلا يومنا هذا أردن تاسوي يسسو تشي دنس مرر بدوا ليسسو دوان ليسسو دوان لكن هذا يجير أقول درهب بدن باجرت أقول درهب وحي كجرتها أولا لف حبنا هده هقامية ماركي أولا لفتو كل الكهقامي نيسي ماذا حدي قولوا فيها وقتك عماها وقولا كلو ديبادة كنالاتي قدومي هو ضدك ديبادة كنالا كحيجي نديس واقوة قدو يوسف فلنت واقوة تاقير ياشود واقوة ورفيدو دلاليارود واقوة ورفيدو دهوينك واقوة وارداد عن دالكي كنالاين ديبادة كنوليه أقوانتو دي قرشدو دو ديمقراطية دا أيكو أركان استراليا يوروب نورث أمريكا أيام مسكح دا كهي سطح واح بدل لما النورة كمان النورة ديغانك إيا ضدك أما إيتوبيا أما ديغانك صومالي دي إيتوبيا سيدا دلادين أقوان أمالها أقوان بأمالها كونستيوشن كإيتوبيا أقوان أمالها مجتمع إيتوبيا وحكوضة بحيان أقوان بأمالها نمبر وان وحيو هاي ستان سيدات سيدتن يشنت قومي دو إثيوبيا إن سافقون إن سكون نقان كأهين إن سكون دين تأهين إن سكون عادة تأهين إياك الصومالي ده واحد أتاه إني سكون ذهال قليه قل الله اسمه بقى افتقانه مركا واحد ورنق ميان يجون إني قل جاريهين إن تأكلن سكون جاريهين سجال كدولة دو ده هدك شرطة ديجانك واحد وركان سيدات كلايني إثيوبيا تاعي يجوا إني واحد اللي وذاك وما وضع هايستان إثيوبيا جبي جيده مركم مللك أبوري الله ولا قبصتي إني يهين سيدنا الصومالي الله قبصتي ومرك أم حارة ولا قبصتي مرك أم حارة أي ولا قبصتينا نصيب ترخض قوة كلامه هالشيء أي عادي أنا كل شيء أم بعيد ولا هالشيء ولي وين أقول واحد كلامه إني أقوم به وأين الدرسين كونستيوشن كإثيوبيا دستور كإثيوبيا ما يدرسين به وأي هداد كونستيوشن كإثيوبيا درسته أو أضيف فرصته كونستيوشن ندى إثيوبيا ما أنت إن أدونك هو وجود ديمقراطي صن أيك بدي وحيل ريح كرا ولا سل ريح كرا كونستيوشن كإثيوبيا مركز لسميني برلمان اللي هذا كونستيوشن البرلمان تبع أقراضي أو طورتي كونستيوشن كان واحد الأقراضي سيدي ديسمبر 1994 أيام الأقراضي وحيله أجيب كونستيوشن كان قلب كيسة صدوني يا سجالات وحشيجي يا وورنا يا قومية كست أو إثيوبيا كملة أو دولة سئنا جوسته أي كتلين تيدا إلا جوسش حق بيقول هذا وين أمر حبنانه سببت صدا أو أرد جيني وشيء جيا أو عليها مركا برلمان كاجا كللك أمازون كأمديجان كذا دوك دورتهي صدق دلول الله بيسكرها عام الله
فيريا واللبا لبا أورام برلمان كذا كهذا لبا يسكر راعان بقول كيبا أي بقول كيبا إيه صدق حتى صدق على لبا يسكر راعان كذبنا مدة لبا سنة ضاضة دولة فدرالك هاوس أوف فيدريشن كو قبان قاضيو ريفرندم تدوينه شعب برلمان كذا عصبي تدوينها سينا بقول كيبا كونتون واحد كبرن يسكر راعان قومية داس توس بيوقع إسا مركا وحا عديي هدا دوني سينا تقوضو قضب كان عديي هدا دوني سينا تشوكتنا كان با عديي صاحب بضي إذا مركا أونا لفتا وآن واح بضن قضب كان كوضا الدوضني وحا بيكمدو ويني أوغين قضب كان يقع وحا كوغورو ميا بارلمان كيتوبيا مرور بعيد كان يهد الله دوراني بارلمان كيتوبيا نو قولان مايو وبارلمان كيتوبيا ماهكا كو قولان يو بارلمان كاكا كليلك ويقول عدك مركا لقادمنا ليالي مايو وعدك إيتوبيا سيديتا كمليان لقا قادم مايو عدا لقا قادايا قضب كان عادق على قومو قرين قومي ده إيتوبيا مدوال بوحو لماذا إيتوبيا مانتا وحا دمانات قادي كرا وقضب كان مركا حاج أجمريقو سيئة قضب كان لو قرطو تريتانك على كتلينتا مستقبل كاغا قوصة شادا وحا قصيري وقضب كان صدوني ساقالا قضب كاسا وحا دوبا هانتا اوانا لف مانتا إنا اقولاتو waxaan marka uga gudbaya laba maalmood ka hor shirki ugu dambeeyay wuxuu ka socday hadda in Nairobi shirkiina hadda waa lagu kala kacay darato waxa shirkaasi u dhaxay wuxuu u dhaxayay in dawladda Ethiopia wafti ka socda iyo wafti ka socda oo la lafta wuxuu aha kulankii labaad wax dhaxdhaxadinay dawladda in Kenya shirkaas hadda uu hakada laakiin waxa doonaya inaan ku xuso saddexdi in shuruudood ee ay labana wadaato oo aanala midna Ethiopia wadaatay si shirkan uu u dhaco Ethiopia keedi dib ay u laqbay labadii waxa taagnaa Ethiopia labadii oo aanala bay ogolaatay ay aha meel dhexdhexaada dal dhexdhexaada iyo qolo saddexaad Ethiopia waxay ogolaatay in dal kale lagu qabto shirka waxayna ogolaatay in dawladda Kenya dhexdhexaadiso waxayna dib u la noqotay ilaa shirka ay ka imanayso ila constitution-ka aqoonsada laakiin Ethiopia markii hadda shirka la yimid أجل ده قدر كده واحد لطيف دودي دي وأورا ريسا ما دام عن أقولان لي اللي هذا إنه ولا هذا اللي ناعي هذا صحيح إنه ولا هذا الله قدر كده يجيب هذا أننا نوي له كنستيوش كده أقولان وارن عصب أول الواحد ترى ما أقولان له ده هدي ذا أقولان الماشن كمان دقائق خف كده من وها كده واحد صور الله هارو أنا قاعد ديك سنة يواي أرجني بضيت حالة دقيس كأفريقيا كتير ده جرانية Ethiopia iyo Kenya garanaya xaaladda Soomaaliya garanaya oo NLF maanta qodobka inay diidmaha waa inay ogolaato constitution-ka Ethiopia waana inay xuquuqdooda haday doonayso inay go'do ka ku raadsato aniga oranaya oo NLF urur siyaasadeed iyagu shacabki maaha dhulkiina maaha shacabka iyo dhulkuna wakiilnimo ma siinin inay iyaga u taliyaan waa koox iyagu urur siyaasadeed samaystay oo yidhi jidkanaanu u marayna xuquuqdayada haddii damceen inay ka u maraan ila dhulka iyo dadkii maahee si dhulka iyo dadkii waa inay kula soo noqdaan si ay dhulka iyo dadkii ula soo noqdaan waa inay dalkii dadkii waa inay dadkii tixgeliyaan doonista shacabka maanta muhiim ah doonista oo NLF maaha doonista kooxdooda maaha doonista shacabka maanta xaaladda jirtana sida kaliya wax lagu bixi karo laga bixi karaa waxa weeye wada hadalka la sii wado oo NLF la ogolaato wada hadalkana halka laga sii wado haday doonayaan inay yiraahdaan ay ka talin buuxdo ilaa goosashan sameeyna waxa goosanaya ururkooda ma aha waa shacabka ee shacabka ha soo gaarsiiyeen oo ha hor yimaadeen hadii kale waxay noqonayaan in baabuur tareen ka socda xaal geeska Afrika oo dhan ba socda Kenya socota Ethiopia socota deegaanka socda Soomaaliya socota haday yiraahdaan meel gaar aan ku harayna waxay noqonayaan qolo ciyaarta dhabqinaysa ee ciyaarta ha dhabqine ee kaalaya oo wada hadalka ka qayb gala waliba waxaan leeyahay dadkiina maanta horumar buu gaarayaa waxbarasho helayaa jaamacaduhu haystaa xoogeenu maanta sukeenid buu u baahan yahay kala qayb qaybin uma baahna awooddu sukeenid bay u baahan tahay duruufta ka jirta geeska Afrika waxa ina faraysaa oo ina baraysaa oo inoo sheegaysaa inaynu kulligeen isugu wada tagna meesha ninkii dan siyaasadeed lahow imo ninkii le mustaqbal baan doonayaa imo mustaqbalka dadkaaga ka dhax doono mustaqbalka dibadda ha jiro waxaan idin leeyahay ha u dhiga nuglaanina hana maqlina cid saddexaad baan leeyahay oo dan oo dani ugu jirto
isafkar shawaaciye nabad gelyo laan ka jirta deegaankan deegaankeena maanta ku jirto kuwa ay dani ugu jirto hadhagaysanina miiska imaada wada hadalka gala danta dadka sida ku jirta dadka shacabka ku jirta doonistooda ku jirta horumarkeena ku jira aayaheena ku jira wada tashigeena ku jira kamid noqdo imaada oo aamina waagaag ugu dambeystii adoo soo koobaya Male Zanawi waa kii dhawaan geeriyooday ra'iisul wasaarihii Itoobiya ayuu ahaa dowladdii deegaanka Soomaalida Itoobiyana way jirtaa qoomiyadka ku nool dalka Itoobiya ay kamid yihiin geeridaas Male Zanawi aragtidaada waa arrimadaada siyaasi baa tahay adoo soo koobaya saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa guud ahaan dalka Itoobiya qoomiyadka ku dhaqan gaar ahaan dowladda iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya marka koobaad Male Zanawi wuxuu ka soo jeedaa urur urur buu ahaa EBRDF leader chairman buu ahaa urur TPLF leaderna buu ahaa afar qoomiyadooda isu tagay ururadooda ayaa EBRDF isku ahaa shanta qoomiyadooda kalena ama shanta deegaanna ururadooda hogaamiya alliance billing isbahaysi billing bolosi urur baa jirtay horta bolosiga ururkii siyaasadda ururkii EBRDF Male Zanawi ka tagay halkii bay joogisay Male Zanawi dalkiisa iyo dadkiisa wax badan buu qabtay horumar buu uga qabtay siyaasadu furfuray dhaqaaluhu furfuray dhaqaaluhu kor u soo qaaday magac dibadeed iyo mid gudeed iyo mid deegaanba uu yeelay Itoobiya Itoobiya maanta waa dal jira waana dad jira sidaa daraaddeed horta siyaasadu tii Male Zanawi bay ahaanaysaa tii unbayna ku soconaysaa qanjir qofeegu iska jiraya tartankay ka mid tahay dad badan baa aanbi hungurgelaya qaarna dib bay u liqayaan laakiin siyaasadiisu unbaa lagu wada tartamayaado nina odhan maayo midtiisi ka duwan maan wadaaye mid walba wuxuu odhanayaa tiimeles baan aniguna wadaa haddii xataa afgarasho waa dhaco tiimeles unbaa si kala duwan loo kala turjumayay laakiin ujeedadu waa tii ururka EBRDFna tiisi unbuu wadayaa ma aaminsana inuu wax isbedelaho cusub ka imanayo waxaan aaminsanaa inay siyaasadiisi sii soconayso ra'iisul wasaarahan hadda xukunka haya haylamarin bisaalina tii unbuu ku soconayaa guddigiisa fulintuna tii unbay ku soconaysaa laakiin cid kasta oo istiraahda taa bedel qoomiyadaha Itoobiya ma ogolaanayaan ka soo qaad markii shirkii ama aaskii Male Zanawi la isugu yimid qoomiyadihii dadku ka wada hadlayay xayle maryan isaale wuxuu ku hadlay magaca afarta urur ee xukunka haya iyo dowladda qoomiyadihii horey loo dulmay iyo dowladaha yaryarna waxa magacooda ku hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxyaalaha cajiibka amxaara waxaa la hadlayay madaxweynihii deegaanka Soomaaliya oo leh Itoobiya jiritaankeedu wuxuu ku jiraa constitution-kanood ilaalisaan sharcigood ilaalisaan nidaamkanood ilaalisaan haddii aad isku daydaan inaad baal martaan oo jilisaan idinka yeeli mayne waanu idinka hor imanayna waananu iska kincelinayna qofka sidaa lama taqaa waa Soomaali oo yuu ku hadlaya 80 million codkoodii meesha ayaa fadhiya 18 madaxweynaha fadhiya 880 xubnood oo delegation aa fadhiya Maraykan baa fadhiya European Union baa fadhiya Soomaali oo dhan baa fadhida cid walba way fadhiyaan marka isbedelka muuqda kamid bay ka mid tahay maadaama marka heerkaaba ay marayaan waa run heerkan iyo constitution-kan midnimada Itoobiya ilaalinaya ciddii istiraahda bedel waa cid siyaasadii Male Zanawi ka soo horjeeda ee hore Male Zanawi wuxuu qabanay dadkiisana wuu u qabtay wax badanna isma bedelayaan deegaanaduna way ku soconayaan sidaasaanay ahaanaysaa labada sano iyo barka soo socdana maamulka harta saasuu ku socon doonaa laba sano iyo bar wixii ka dambeeya dee doodasho cusub baa iman doonta doorashadaas markay timaadana waa la arki doonaa laakiin qoladii aaminsanayd inay Itoobiya iyagu leeyihiin ee sanadaha soo xukumay ee hadda Atlanta iyo Washington iyo Yurub iyo North America iyo Sweden iyo Denmark iyo London iyo kasoo murmaya ee websaydyada ku hadlaya ee idaacadaha ka hadlaya warkoodu ma socdo Itoobiya waxaa laga yidhaahdaa ilmihii naftanyaa naftanyaagu kelmad af xabashiya macnaheedu waxay kuwii dhulka qabsaday waa mililik iyo waa caruurtii ilmo mililik iyo kuwii ay sii dhaleen weli waxay aaminsan yihiin inay Itoobiya iyo shucuubtaba iyagu leeyihiin shucuubta Itoobiyana maanta waxay leedahay nalama laha xor baan nahay annagaa tashanayna qolo walbana way tashanaysaa sidaa daraaddeed ama deegaanka Soomaalida ha ahaado ama deegaanada kale ha ahaado way jirayaan wayna soconayaan maamuladuna way jirayaan deegaanka Soomaaliduna wuu jiri doonaa wuuna socon doonaa waxaan doonayaa ugu dambeyntii haddii aan su-aasha anugu iskaga sii darsado inaan dadka dibadda jooga la hadlo oo aan ku idhaahdo dalkiinnu wada sugaya haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo London ku qurux badnaan maysid Perth oo Australiana ku qurux badnaan maysid Ottawa wejiga midab kuu mari mayso cusub
من صوتنا وحبك السين ماسو شيك شجع ترى دبى قبر داري جودي أفدار ليدان إن دجحبور وردير حرشين راسو دول كان سكسوي وكارون كاجي إماردة وحكر لستا وحكر قبصدة إنفستمنت إن دول كنا قليل وهاجع آدي آد أيوب هتسيعي مدنى إبراهيم آدن ضلال أو سياسي رو عداية هرينا أوقع حبين برلمان كا دولة دجان كإثيوبيا هرنا أن قضية قدومية ها قد جانا بتقول دي عدالة دجان كا أو جودهم بأن كوار يستي أرمى كوساب سنة دجان كا سومالا دي جودهم بإثيوبيا سياسة دا جيس كا أفريقيا يدو أن كل كلمي مجال دا دبي ودن كا استجع مرات كعربتا ورئيسي كورنانا أنت أسيان كوسو جب جمينيا تني كلن دم ب ملك استوى أشوكتان بداو ديال وحنا دي لأن هاي أنا جا يا بحدا يونيفرسال دبي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدب ما تنتهي ciigciiga ka soo noqonayna inta aad haajo tagto soo arago bal waxa jira adiga laftaada inta soo aragtaan dadka iyo dadka soo arka oo deegaanka soo arka oo isbitaalka soo arka kadibna dadweynaha ku soo celiya waa